وزيرك وسارد مدحتوية سومااليلاند محمود حاشي عبده وكم يدها مسؤولين تربطن وكقيب قلي مناسبة بلادن ولوغو قبته وتل جرين بلاس مقالة ده هرقيسو لوغو تاقيري يشيسك اي حكومة ده سومالي ناني لقاش شركة ده دي بي وول اي بلادن تتكد ده مقالة ده بربرا يهادل ديرو وزيركو هالكاسي كتشيدي وحاويدي مكل الدوان يافلقا دو وچيدي ورباين تمد حبنان اسوغانو وزيركو كترابي اندالك اللوغو حرية نيمان قوريسي تا اسلامار كان ورباين تكوت المامي inay yihiin burcad beedad qalinkooda uu isticmaalayaa sida ay dalka ugu boobi lahaayeen wasiir maxamed xaashi abdi oo arintaas ka hadliya ayaa waxa uu yiri qorina laga soo xulay qaran kan maalin buu qoray uu khatar ku ahaa oo wadanka ugu yin qori jooga taagna baadadka ka qaada xulka ka qaada nin qori leeyahay laga xulay wadanka waa la sameeyay qalin haysta oo doonayo burcad beedad ku noqdo hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu ka dambeeyay warbixin ay dhawaan soo saartay qaramada midoobay oo ku saabsanad heerka ay xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida saxaafaddu ay ka maraysay Soomaaliland taasoo ay ka deersay isla markaana ku eedaysay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay caburin ballaaran ay ku hayso madax bannaanida saxaafadda isla markaana warbixintaasi lagu yidhi in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ay dhaawac weyn ay ku keentay caburinta ay xukuumadda Soomaaliland ay ku hayso warbaahinta madax bannaan iyo xorriyadda qowlka haddaba warbixintaasi qaramada midoobay soo saartay ayaa waxa jawaabada ka bixiyay xukuumadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo isaguna qoraal kooban uu kaga jawaabay warbixintaasi oo wargeyska Geeska Afrika oo ka mid ah wargeysyada maxalliga ah ee ka soo baxa magaalada Hargeysa uu nuqul ka mid ah u helay wasiirku waxa uu ku sheegay in arrintaasi qaramada midoobay ay ka deerisay ee ka jira Soomaaliland ay ku saabsan xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda qowlkuba ay jiraan isla markaana wasiirku qoraalkiisaasi ku sheegay inay hore u jireen wariyal tiro badan oo lagu xidhay sifo sharci darro ah wax sharciye loo soo marin oo ugu dambeeyeen wariyal dhawaan lagu xidhay magaalada Berbera isla markaana markii dambe xorriyadoodii loo soo celiyay sidoo kale telefishinka caalamiga Star TV ayaa gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolje Maxamed Cabdi Jaamac uu waxay wax ka weydiisay sida ay u arkaan jawaabta ay xukuumadda Soomaaliland ay ka bixisay warbixintii qaramada midoobay ee soo saartay ee ku eedaysay xukuumadda Soomaaliland inay ku tumatay warbaahinta madax bannaan iyo xorriyadda qowlka Sooljehan anagu maantii hore ee qaramada midoobay runtii warbixinta soo saareen baa waan ka hadalay wasiirkuna waa garay de waxyaabaha ay qaramada midoobay runtii de ka hadashay oo ah in xurriyadii saxaafadda iyo xurriyadii hadalku runtii bariyahan ama inta badan ay ka soo baxaan dhaliilo ah in de mas'uuliyiinta qaarkood runtii ay de dhibaato ku hayaan wasiirkuna runtii waa ka garaabay oo uu sheegay qoraalkiisa oo waan saxaynaa buu yiri inta badan runtii de dadaalka labade ah in arrimaha wax laga qabto waa mid runtii de dhinac walba ka socda haddii noqoto qaramada midoobay runtii iyo hay'adaha caalamiga ah oo saxaafadda runtii de u hadla marka ay de dhibaato soo gaadho sidoo kale Soolja iyo baahda garsoorka iyo xukuumadda runtii dadaal dheeraad ah bay muujiyeen sidii hawlaha wax looga qaban lahaa labadii sano u dambeeyay hase yeeshee wali ilaa hadda waxaa jira qaylalanta iyo dhibaatada runtii mararka qaarkood dhacaysa sida wasiirku runtii maanta ka dhawaajiyay oo uu ballan qaaday inay runtii wax ka qaban doonaan maadaama wasaaradda arrimaha dibadda tahay runtii mar walba ay ku soo dhacayso qaylalanta ama fariinta dhibaato kasta oo dalkan ka dhacdo ah xagga madaxbannaanida saxaafadda hadii caqabado ku timaado iyo madax bannaanida hadalka runtii haday caqabado ku timaado dhinaca kalena telefishinka caalamiga Star TV ayaa waxa wax ka weydiiyay sida iyaguna u arkaan jawaabta ay xukuumadda Soomaaliland ay ka bixisay warbixintii ay dhawaan soo saartay qaramada midoobay gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Soomaaliland Guuleed Axmed Jaamac oo isaguna arintaasi ka hadliya ayaa waxa uu yiri dhinaca markaad ka eegtid qoraalka wasiirka arrimaha dibadda uu ku wanaagsan yahay waxyaabaha qaarkood qiray tusaale ahaan in xariga loo xidho saxaafadda qaarkood aan loo marin sifo sharciga oo qaarkood sharci darro loo xidhay inuu qoraalka sameeyey sidoo kale ugu mahadsan yahay inuu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliland ay ka go'an tahay in warbaahinta la ilaaliyo xorriyadda warbaahinta iyo hadalka labada mas'uul oo mas'uuliyad ugu hambalyeen in wasiirka laakiin waxa uu la cukaymaya waxa weeye waxa jirtay in wax badan oo warbixinta ku qoran oo runa inaan aanu si fiican u qirin wasiirku ama tallaabooyinka uu ka qaadayo
aanu si toos ah u sheegin oo aan oran talaabooyinka caanka sabaan ku saxayna dhibaatooyinka jira marka waxa uu ahaa hadal diblomaasiyadeed si qurux badan loogu jawaabay qaramada midoobay laakiin aan wax badan ka bedelaynin nolosha dhabta ah ee saxaafadda Soomaaliland haysata iyo caqabadaha horyaala ee xagga xariga iyo ciqaabta ay ka mid yihiin marka waxaan jeclaan lahayn taasoo u eeg waxay raadahay waxqabad dhaba oo lagu qiray qaladaadka jira si cadna wax looga qabanayaa inay ka fiicnaan lahayd weliba dee waxa walaaca hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxa si weyn uga soo horjeeda hadal uu wasiirka madaxtooyadu yiri maragtay laba habeen ka hor saxaafadda ugu hanjabiyay oo lahaa maragtay dadka qalmaanta sida dad qorisataan dalka ka xoreena waxbaan ka qabanaynaa dahalkaas waac weyn buu nagu abuuray maragtay haddii wasiirka madaxtooyadu saas kale u hadlo maragtay dinnii awood badana marka waxaan jeclaan lahay in siyaasadda guud ee dowladdu isla qaadanayso ee saxaafadda ku saabsan iyo hadalka ka imanaya ee saxaafadda ku saabsan inuu isla jaan qaado oo haddii jiro dhibaato ay saxaafadda ka tirsanayaan ururka saxufiyiinta u maraan oo wadahadal lagu xalilo laakiin oo dee saxaafadda lama odhanayo waa dad aan waxba samayn waa bini aadan qaar way qaldami karaan qaar ma qaldami karaan laakiin waxa la isku haysa waxa weeye saxaafadda in la xilxilo ciqaab adag lagu qabto ayaa walaac ka imanaya maaha markii ugu horreysay ee warbixin noocan oo kale ay qaramada midoobay ka soo saarto caburinta xukuumadda Soomaaliland ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan balse waxa iyadu sii taraysay idimaha iyo hanjabaadda kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan cabdiraxmaan abdillaahi fantastic star tv hargeysa